السلام عليكم صاحبيال ku soo dhawaada barnaamijkeena dulmar oo aan ku soo koobi jirnay ama aan ku dulmari jirnay muuqaalada aadka u dhaadheer ee YouTube-ka ku jira haddii aan lahayn podcast-yada iyo muuqaalooyinka dhaadheer sheekooyinkii waxaasa aduu markaas soconayo 10 daqiiqo iyo wax ka badan maanta waxa miiska noo saaran muuqaalkan oo legend Mo Fahmi uu noogu sheekeyn doono sheeko dhab ah oo xaqiiqo ah isla markaana aad ka soo heli karto minka YouTube-ka laakiin qofkii ugu horeeyay aan ka maqlay wuxuu ahaa Mo Fahmi inuu noogu sheekeeyo sheekadan isagoo wax ku qaadatay 32 daqiiqo ay ku qaadatay aduu wax 40 daqiiqo ku dhow laakiin waxaan ku soo koobi doonaa wax 10 daqiiqo ka yar sheekadan waxay ku saabsan tahay mid kamida ama tuug kamida tuugadii ugu la yaabka badnaa ee Mareykanka soo maray tuugan oo sheekadiisa marka laga sheekeynayo aad moodo inaad filim daawanayso tasaani filim ahayn wax xaqiiqo ah tahay tuugan waxa loo yaqaanay roofman oo macnaheedu tahay ninkii saqafka waxaana loogu bixiyay meel walba oo dhacayo wuxuu ka soo gali jiray xagga sare ama saqafka sare ayuu uga soo dhici jiray la yaabka sheekadiisa ninka sidoo kale waxa kamida kaliya wuxuu dhici jiray ama badanaa uu dhici jiray restaurantiyada McDonald's tirada 40 jeer in ka badan ayuuna u dhacay waxa kala duwan ee restaurantiga McDonald's uu ku kala leeyahay dalka Mareykanka oo kaliya subaxa kamida sanadka markuu ahaa 2000 roofman wuxuu soo dhacay mid kamid ah restaurantiyada McDonald's iyadoo markaas xilli hore oo aroornimo shaqaaluhuna is diyaarinayeen ahayd ay wuxuu soo dhacay saqafka sare shaqaaluhuna markii waxay ka warhadeen wax xagga sare ugu soo dhacay oo aanay garanayn waxa uu yahay waxay ka warhadeen nin dhex taagan oo hubeysan isla markaana kule oryaara dhinaca sugu beera shafka dhulka saara underground markii ay baan shafka dhulka wada saareen kadibna wuxuu soo kaxeeyay ninkii kaashiyeerka ahaa ama qasnijiga ahaa wuxuu ku yiri halka lacagta taalo igee halkii ayuu geeyay ninkii kadibna lacagtii u baahnaa oo dhan ayuu soo qaatay ama lacagta meesha taalo dhan ayuu soo qaatay markuu lacagta soo qaatayna shaqaalihii oo dhan wuxuu ku xareeyay qolka talaagada ama qaboojiyaha uu yaalo ee cuntada lagu qaboojiyo kadibna uu ku xiray uu iska tagay iyadoo aan la ogaan markaa ayuu si nabada intuu dhex maray wadooyinka waaweyn ee magaalada ayuu aayar dhuuntay la yaabka sheekadiisa ninkan waxa sidoo kale kamid ah mar walba oo wax dhaco lama ogaan jirin ilaa uu isaga booliiska soo wargeliyo sidii ayaana dhacday oo booliiskii ayuu tago waxa ay ku yiri waryaare araxad moogidiina maanta meel baa soo jabsaday shaqaalaheedina talaagad baa ku garan intaan dhiban ka gaara booliiskana iyagoo moogan ay meesha tageen oo shaqaalihii meesha ka soo fureen shaqaalihii markay wareysteen waxay ku yiraahdeen shaqaalihii ninka wuxuu yanaga ma garanayno laakiin wuxuu ahaa nin aad u aqli badan oo hooshiisa daqiiqado yar oo kooban ku dhameystay isla markaana tagay meel ka baxayna ma naqaan roofman markaa mar walba saa ayuu sameyn jiray oo markuu meel dhaco aayar ayuu magaalada iska dhex mari jiray iyadoo aan loogeen markuu dhuunto ayuuna booliiska wargelin jiray waxay sidoo ku socotaba aduu maalmaha kamid ah sii jirtaaba ma sii jirtay ayuu wuxuu soo dhacay mid kamid ah siduu yeeli jiray ama caadadiisa ahayd mid kamid ah restaurantiyada McDonald's kadibna sidii uu yeeli jiray ayuu yeelay isagoo hubeysan kadibna lacagta ayuu soo qaatay kadibna talaagadii qolka qaboojiyaha ayuu shaqaalihii ku xiray shaqaalihii markaa waxa u suurta gashay ama mid kamid ah shaqaalihii ayaa waxa u suurta gashay inuu qolka iska soo furo sida ahaataba roofman oo markaas weli aan dareysnayn oo magaalada iska dhex laafiyoonayo ayay shaqaalihii wargeliyeen booliiska isla markiiba intaan u baxsan ninkii waxay xireen wadooyinkii waaweynaa ee magaalada oo dhan isagoo wadooyinkii iska dhex socda ayuunba mar kaliya wax ka war helay booliiskii oo wadada wax wada xiray booliiskii markay arkeen wuxuu sii baxso laakiin wuxuu baxsaaday oo mar la arkay markii way soo qabteen laakiin la yaabka ninka sheekadiisa ku jirta waxay tahay markii la soo qabtayba in cabsi kama muuqan cabsi iyo walbahaar iyo walwal iyo baxsi hata inuu baxsado isku muudayin bal wuxuu la kaftamayay booliiska uu ku lahaa waryaare ormaanta isbacmaad ee shaqadii miyaad gudateen laakiin waan isxijiyay Soomaaliya wallahi maxaan idin xijiyay booliisku iska kaftamayay adoo markii dambe la soo qabtay ninkan xaqiiqadiisa ayaan la baaray bas waxa la ogaaday ninkan magaciisa dhabta inuu yahay Jeffrey Allen Manchester isla markaana uu kamid ahaan jiray ciidanka qaaska Mareykanka in muddo uu ku jiray ciidankaasina marka dambe laga soo saaray khaladaad badan oo sameeyay awoodeed hawshan inuu wax dhacana markaa wuxuu sameeyay sanadka markuu ahaa 1997 adoo ninkii waa la xukumay waxa lagu xukumay 45 sano marka iyada la xukumay wuxuu ahaa 27 jir taas markaa macnaheedu tahay xabsi daa'im 45 sano garan kartaa waxay ku qaadanaysaa ilaa 72 sano bas waxa lagu xiray xabsi iska normal ah oo aadna loo ilaalin oo dadka iska caadiga normalka lagu xiro xabsiga ayuu in muddo ku jiray laakiin habeenna kuma ladin ama kuma seexan inuu xabsigan 45 sano ku qaato wuxuuna qorsheynayay intaasi si uga baxsan lahaa si markaa u baxsado ama loogu kalsoonaado ninkan waxyaabo badan ayuu sameeyay koow si markaas ilaalo xoogan aan loo saarin wuxuu sameeyay akhlaaq wanaag iyo dabeecad wanaagsan ayuu muujiyay labo wuxuu codsaday inuu kamid noqdo maxaabiista ka dhex shaqeysata xabsiga dhexdiisa xabsiyada sidaas oo kale maxaabiista wax lagu baraa xirfado hadda doonaan ku dhex shaqeystaan wuxuuna galay qaybta laxaamada iyo faarada iyo waxa sida wax loo laxamadeeyo ayuu xabsiga ku bartay xirfadaasi oo marka dambe ka caawin doonto inuu meesha ka baxsado hadaba sidoo ku baxsaday markii dambe uu Jeffrey wuxuu ka warharay in xabsiga toddobaad walba laba jeer uu imaado gaarigaasi oo aan si aad loo kontroolin markii uu soo galaayo iyo xataa markuu xabsiga dhex yaalo aan si aad loo kontroolin kadibna gaariga ayuu ka agdhawaaday wuxuu si gaariga xagee kaga dhuumataa wuxuuna qorsheystay markaas inuu xagga hoose gaariga kaga dhuunto laakiin dhibaatada jirta ay waxay tahay gaariga markuu sii baxaayo ayaa si xun loo baaraa oo xataa muraayado ayaa hoostiisa la dhigaa si loo arko waxa hoostiisa ku jira balse Jeffrey wuxuu qorsheeyay inuu sameysto loox ama alwaax markaas xagga hoose gaarigu ku dhagsado kadibna uu alwaaxaas ku dhuunto alwaaxi ayuu samaystay alwaax weyn kadibna wuxuu mariyay midabka madow si biraha ugu ekaado alwaaxi ayaan iyadoo la dareensaneen ay wuxuu ku xirtay ama looxi ay wuxuu ku xirtay gaariga hoostiisa xilligaas oo markaa xilli rooban ahaa xilliyo roob ahaa oo maalmaha qaar roob u dii jiray ayna wuxuu qorsheystay in uu baxsado maalin roob u da'ayo waayo maalmaha roobka u da'ayo ilaalada xabsiga aad uma baaraan gaariga hoostiisana aad uma galaan sida ayuu yeelay maalin roob
roob u da'ayo ayuu gaarigu ku dhuntay qorshihiisina uu ku guuleystay si rafo ay ku baxsaday booliisku markay ka war heleen inuu baxsaday ninkii waxay isiraadeen ninkaas uu baxsaday waxaan laga yaabaa inuu tago gobolkii uu ku soo koray ama yaraantiisa ku dhashay waalidiintiisana ay ku nool yihiin gobolka markaa waalidiintiisa ay ku noolaayeen wuxuu ahaa California oo markaasi meesha uu ku xidhnaa aad uga fogay balse ninkan gobolkaasi muu aadine magaalo xabsiga ku dhaweyd ayuu ku dhuntay kaaga daran wali wuxuu ku dhuntay dukaan ama supermarket lagu iibiyo alaabta carruurta ay ku ciyaarto dukaankaas magaciisa loo yaqaano Toys R Us dukaanka ayuu ayr isagoo aan dareensaneyn soo galay kadibna intuu dadka iska eega ayuu eegay meel lagu dhuuman karo kadibna wuxuu helay meel yar oo ciriiriya oo qofka aanu caadi u wada geli karin si ciriiriya uu ku marayo kadibna meesha ayuu galay meeshan wuxuu arkay xagga dambe inay ka xigto meel nafisa oo qof uu ku dhuuman karo meesha ayuu ku dhuntay maalintii ayuu ku jiray layaabka sheekooyinkiisa ku jira sidoo kale ninkan waxa kamid ah meesha iyada wuxuu ku dhuumaysanayay muddo bil ah maalintii kuwaas meesha suu ugu jiray markii habeenkii meesha laga kala ruuxay ayuu soo baxay wuxuuna tagay qolkii dhamaa ee laga kantarolayay kamaradaha kadibna aduu kamaradii ayuu soo eegay computer walba ama shaashad walba halka ay ku aadan tahay sida loo controlay waxaas oo dhan aduu markuu fahmay systemka kamarada ay u shaqeeyaan oo dhan ee meelaha badan ay ilaaliyaan isha ku hayaan ayuu isaga soo tagay mar walbana wuxuu sameeyay jiray marka meesha laga kala ruuxo ayuu soo bixi jiray maadaama meesha alaab caruur iyo cunto caruur lagu iibiyo alaabta caruurta isaga ciyaari jiray cuntooyinkan uu iska cuni jiray muddo bila ayuu meesha ku jiray balse maalintii dambe caqabad ay soo wajahday caqabadaasi oo ahayd in uu soo dhawaaday Christmaska marka lagu jirana dukaankan lama xiro 24 saacba uu furan kadibna wuxuu go'aansaday marka inuu dukaanka ka wareego wuxuuna helay dukaankaasi dukaan ku dhignaa ama supermarket kale ku dhignaa isna lagu iibiyo electroniga sidii marka xirfadiisii hore uu ku shaqeysan jiray waxa ku dhici jiray ahayd in gidaarka xaqaas uu ka soo dumiyo ayuu sameeyay gidaarkii marka u dhaxeeyay labada supermarket ayuu jabiyay oo halkaas ayuu ka galay wuxuuna dukaankii kale ka helay qol lagu dhuuman karo markaasi aan ciidaba soo gelin wuxuu ku soo noqday dukaankii Toys R Us shaashad computer ayuu ka qaatay sidoo kale kamaradiina mid kamid ah ayuu furtay wuxuuna ku xiray halkii dukaankii uu ka jabiyay ama uu ka galay dukaan kale uu uga gudbay ayuu kamarada ku xidhay si markaasi uu control ama ula socdo qof walba oo meeshaasi ka soo gudbayo ama raba inuu meeshaasi ka soo galo ninkii Jeffrey ahaa markuu u wareegay supermarketka kale aduu meesha xogaa wuxuu yara dareemay in meeshan aan ku sii jiri karin isla markaana booliska raadinta faraha badneed ay ku hayeen inay yareeyeen marka wuxuu go'aansaday inuu meesha ka baxo balse wuxuu u baahday lacag u helo marka uu magaaladan u galo wuxuu qorsheeyay inuu dhaco supermarketkii uu ku dhuuman jiray ee Toys R Us laakiin hub la'aan uma suurtagelin sidaa darteed wuxuu qorsheeyay inuu hub soo qaato kadibna uu soo baxay ayr ayuu magaalada aan la dareensaneyn soo dhex maray kadibna wuxuu tagay meel hubka lagu iibiyo xirfadiisii isagoo adeegsanaya marka ayuu habeen saq dhexe uga dhacay xagga sare ama saqafka kadibna wuxuu soo qaatay baastoladii iyo rasaastii uu ku dhici lahaa Toys R Us kadibna xilli subaxa ayuu ku soo kalahay iyadoo markaas shaqaalaha shaqadooyinkooda ay bilaabayaan kadibna waxa ka warhayn balaayo hubaysan oo supermarket kula dhex jirta isla markaana kule dhinac sugu beera shafka dhulka saara sidii sidii uu yeeli jiray ayuu yeelay ninkii kaasheerka ayuu ka xiyay lacagtii uu baahnaa ayuu soo dhacay isla markaana marka uu soo baxay albaabka weyn ee laga baxo oo markaas alarmi uu ku xirnaa ayuu tagay kadibna alarmiga ayuu jibiyay si alarmigaas uu qeyliyo oo shaqaalahuna ay u moodaan inuu albaabkii weynaa uu ka baxay ninkani balse albaabka kama bixinay wuxuu ku soo noqday isla supermarketka ayuu ku soo dhex noqday wuxuuna ka baxay halkii marka hore uu jabsaday supermarket kale uu ka galay kamaradii meesha ugu xirneed ayuuna ka daawanayay wax walba oo markaas ka dhex dhacayo supermarketkii uu soo dhacay shaqaalihii ay markiiba waxay waceen booliiskii markii meesha yimaadeen ay wax wareysteen oo ninkii away yiraahdeen ninkii albaabku ka baxay oo alarmiga albaabka ayaa sii qeylinayay booliiskii markii albaabku bay ka sii baxeen iyagana ninkii waxay moodeen inuu meesha ka baxsaday isna kama qasneen wax ka daawanayay kamaradaha ayuu ka daawanayay wax walba meesha ka dhacayo wuxuu laa qolo ilaahay waxa maraamiinta ayaga walaa aduu ninkii lacagta ayuu soo qaatay kadibna iyadoo aan la dareensaneyn ayuu magaalada soo galay markii ugu horeysay ayuu restaurant tagay cunto fiican cunay ilaa ninkan wuxuu ku noolaa cuntada caruurta kadibna ninkan wuxuu isku dayay markaa in noloshiisa uu bedelo magacii hore Jeffrey ahaa uu iska bedelay wax la baxay John Sora wuxuuna badanaa tagi jiray kaniisad meesha ka agdhoweyd oo kaniisadaas ay in badan ku noqon jiray ilaa ay isbarteen dadka kaniisada iman jiray dadka markay isbarteen oo dadka markaa qofkan qariibka ah ku cusub way iswareysanayaan oo dadka mar walba ay wareystaan wuxuu ku dhigi jiray anigu noloshayda waa nolol daahsoon waxaan ahay nin sirdoona mana jecli dadka kale inaan backgroundkayga uga sheekeeyo markaa waxaan ahay nin sirdoona dadka ayay markaa isbarteen ilaa markii dambe adugu ay isbarteen gabar iyana meesha iman jirtay sheekab dheer kadibna gabadhii ay isjeclaadeen oo xiriir jecel u dhex maray markii dambe markaa wuxuu go'aansaday isagii gabadhii ay isjeclaadeen in magaaladaas ay ka tagaan oo magaalo kale ay tagaan si markaa noloshiisu dhan uu bedelo balse caqabad haysata waxay ahayd lacag la'aan ayuu ahaa gacan waxaad baratay gumidka dhaqaaqa leeyay haddii la gooyo xataa ninkii wuxuu damcay inuu ku soo noqdo isla dukaankii markii hore uu dhacay ee Toys R Us balse markan wuxuu sameyn doonaa qaladaad aad u badan qaladka koowaad uu sameeyay wuxuu ahaa xilli barqa ayuu ninkiis yimi dukaankii kadibna markuu meesha soo galay isagoo hubaysan oo wajigan u xirayay meesha uu soo galay ayaa nin kamid ah shaqaalihii oo markaa ka wada fogaa meesha oo albaabka u dhawaa ayaa ninkii baa cararay albaabka baxay Jeffrey markaa ninkii uu arkay si cararayo cabsi weyn ayana soo wajahday wuuna qalqalay aad ayuu qalqalay qalqalkaasi oo markaas ku keeni doonto inuu qaladaad kale oo badan u sii galo lacagtii meesha taale ayuu qaatay marka hore markaa wuxuu sameyn jiray albaabka ayuu tagi jiray kadibna alarmiga albaabka ayuu jibin jiray si alarmigaas uu qeyliyo wuuna soo noqon jiray wuxuu ka bixi jiray godkii ama meesha isagoo jabsaday ayuu ka bixi jiray laakiin Jeffrey maalintaasi alarmigii muu jibin isla markiina wuxuu ku cararay halkii reed uu ka bixi jiray ayuu ku cararay booliiska ayaa la wacay booliiska markii la wacay ay yimaadeen waxa weydiiyeen waxay ku yiraahdeen ninkii wallahi uu noo yimi lacag uu qaatay meel ka baxayna ma garanayno booliiska markaa way shakiyeen waxay yiraahdeen
tuugan maalintii hore albaabka ka baxay laakiin maanta albaabka kama bixinay wuxuu ku dhex jiraa supermarketka baara booliiska markay baareen si fiican u baareen day wax heleen meeshii markii hore uu jabsaday iyo meeshii ku dhuumin jiray iyo kameradihii wixii oo dhan ay soo heleen iyo qolka kale xataa supermarketka kale uu kaga dhuumin jiray oo computerka u yaalay wixii oo dhan ay soo arkeen waxaana u fududaatay markaa booliiska in ay baaraan meelihii uu taabtay oo dhan oo ay farihiisa ka helaan farihii marka la baaray computerka la geliyayna waxa la ogaaday ninkan inuu yahay roofman ninkii xabsiga ka soo baxsaday ee dadka qalqaliyay ee muddo lagu raad joogay laakiin Jeffrey caqabada haysta waxay tahay ma ogaba in la ogaaday kaliya wuxuu isku haystaa in aan la ogaan wali magaalada ayuu si nabad ugu dhex jiraa booliiska markaa way soo baxeen TV-ga ayay ninka ka baahiyeen sawiradiisii iyo meelihii adu public ahaa oo dhan ay ka baahiyeen markii dambena sawirkiisii TV-ga waxa ka arkay dadka kaniisada isku barteen dadkii ayaana booliiska la soo xiriiray ku yiri ninkan dee aad sheegaysaan waa naqaana muxuu ahaa ninkan waxa la yiraahdaa kaniisadu noogu iman jiray oo John Sora ayaa la dhihi jiray dadkii ayaana markaa wax u sheegeen in ay jirto gabar ninkan ay wada sheegaysan jireen ama isticlaayeen gabadha ay booliisku u yimaadeen gabadha ay sawirka tuseen kadibna waxa ku yiraahdeen ninkan ma garanaysaa deetana waxa tiri haa waan garanayo waa John waa saaxiibkeygii my boyfriend laan ninkan waa tuug weynaaday oo lagu raad joogay muddo adu marka dambe booliisku waxay isku dayeen in iyadoo gabadha ay u sii marayaan ninkan inay qabtaan gabadha ay u adeegsadeen oo waxay yiraahdeen noo ballamay ninka saan u qaban wala hadashay waxa ku tiri xabiibi ii kaalayo sidoo marka waxba aan ogeyn ayuu maalintii markuu meesha yimi ee ku ballameen gabadha ayuu booliiska aayar qabteen kadibna ninkii sheekadiisa halkaas ayuu ku soo afjarantay oo waxa lagu xukumay 47 sano sheekada marka waa sheeko aad u la yaab badan oo dee asla sida aflaanto kale actorna isaga laadarka mar walba waxa weeyaan dee waa superhero meesha ka muuqda kamarada ay qabanaysa shaqada ay ku socoto intaas ayaan jeclahay saaxiib maanta inaan la wadaago barnaamijkeena dulmarna intaas ayuu ku egyahay